دولت goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa kaalmo caawineed gaarsiisay deegaanka hoos yimaada magaalada Kismaayo dadka ku nool oo dhawaan laga dulqaaday maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee ugu al shabaab al qaacida warbixinta warkan waxay noo hayaa wariyaha halka uga soo warrama TV-ga qaranka Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo gurmadkan maanta dowlad goboleedka Jubbaland ay soo gaarsiisay 700 oo qoys oo ka soo barkacay tuulooyinkii dhawaanaha bahoolgalada ay ka wadeen ciidamada daraawishta iyo kuwa xoogga dalka ayaa waxa markaasi oo maalmahanba ku sugnaa deegaanka Buulaguduud ayaa waxa maanta la gaarsiiyay agabyo kala duwan oo ay u baahnaayeen sida bacaha ay ka gelin lahaayeen roobka ama dhaxanta iyo sidoo kale agabyo kale oo muhiim u ah deegaanka markaasi dadkan ay ku soo barakaceen waxaana goobtan maanta agabyada soo gaarsiiyay gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan saraakiisha ciidamada daraawishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horreyn goobta waxaa hadalkooda ka soo jeediyay meel fagaare aan kula hadlay dadkii shacabka ahaa ee ka soo barakacay deegaanada Baarsan Guuni iyo tuulooyin kale ee ku dhow dhow. Taliyaha ciidanka danab ee dowlad goboleedka Jubbaland Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi waxaana uu meel fagaaraha kula hadlay dadkaasi agabkaas waa agab aan ugu talagalay in muxuu ummada Soomaaliyeed ee Buulaguduud degan inaa soo gaarsiino waa sida ay u bilaabatay waan wadi doonaa sidoo kale goobta waxaa hadalkooda ka soo jeediyay gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose mudane Cabdirashiid Cabdullaahi Cali Gooni oo ugu baaqay dadka danyarta ah ee guryahooda laga soo barakiciyay in dowlad goboleedka Jubbaland ay ka go'an tahay sidii dadkan guryahooda loogu celin lahaa isla mar ahaantaana dowladdu ay markaas si weyn u garab taagan tahay dadkan looguna talagalay agabkan in dadkan loogu gurmado dhibaatooyinka idan haystay ka mid tahay ay keeneen fatahaadda webiga mara kanacadii waan idin wadnaa waxaan idiin wadnaa roobku mar webigu markuu noqdo fatahaadiisu wixii aad ku beeran lahaydeen ku falan lahaydeen insha allah raashinkiina wuu ku xigi doonaa wuu soo socdaa tan iyo markii howlgalladu ay ka bilowdeen meelo badan oo ka mid a deegaanada Jubbaland gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose waxaa dowlad goboleedka Jubbaland ay bilowday gurmadyo kala duwan oo isdabajooga oo loo fidinayo dadkii kooxaha nabadiidka ay ka soo barakiciyeen guryahooda kuwaas oo xilligan ku sugan deegaanka Buulaguduud iyadoona dhowr jeer hore maamulka gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland oo deeqo noocan oo kale ah dadkan soo gaarsiiyay Aadan Maxamed Salaad Raadiyo Televishinka Qaranka deegaanka Buulaguduud